ilaahay kitaabkiisa bartay sidoo kalena luqada fiican ku akhriya iyo codadka kala duwan haddaba barnaamijka waxaa caawa marti iigu ah hadiya sheikh muuse daakir soo mah hadiya ugoona soo dhowo hadiya sidoo kale waxa ay dhowaan qortay risaalo ay ugu magac dartay rixlati ilal qur'aan risaaladani oo ka warramaysa قرانك هذه ياه انت اينان رحلتي الى القران يا برنامج كني اينان غودكري يا اين اين كفر فرانه اينها قرانك كريمك هذه هي نو اخر القران. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه ابدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لابائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. هدية <applause>

an waxaan dhameeyey labadi un tonk bishisagaadeeedmann baara risaalada maxaad ka waramaysaa qur-aanka aada safarka la gashay ee aad maada dhex gashay bal ada daawadaasha u fasir oo ufaafaahiaaaaaaqur-aank weligi waan soo dhigan jiray adana waaaniska qof jarnilmati wasa dhe socotaa laakiin maantasaau dhameeyay uaankii dowlada arbacada noo soo dhamaaday isla sabtidiiba madsad qur-aan baan galay markas u musalmaan galay imika magaciisaxa caynhuda markaskaasa galay markaska markaagalay quraanka waaan kasoo bilaabay xaga sare baqraa kasoo bilaabay maclidwa ku tiraaday aaamawauidoon qa baratid wax filleehaa heeso waaa a hakaaska dhig aaataywaautiradsiyadeedi waan qaatay maalinti baana igu dambeysay filmael filmaan aan daawdo heesyo carab tur beria gudabes wwoda joojiye qur-aanka markaan galaynwalaahi alamdulilaah w aaalbigwadabdok daiyaad eegleeaqur-aansoo baran eeinaeababaaaaalan ada imka in bilodaquraanka wayo qur-aanka qofkii galaa caalam aakhar caalam kalau gelayaa dunidoo dhan uu ka tegayaa wy n markaad qur-aanka maxay ahayday aada n baranaysay birowgaagii hore maad islahayd qur-aanka waad dhammeynaysaa ha wan islaha qur-aanka waa dhameyneysaa waayo madrasaddii ugu horeysa waxay ahay daaro qur-aan

raginibo dhigan way n markaas ku eegto macalimad qur-aan dhiga ku dhigaysa iyo macallin qur-aan ku dhigaya kibad adigu xoog u xiisaysaawalahi mar xan anu markaska musali waxan u soo galaba inan baaayo dhigaso qur-aan

waxaan eirkeyga a mika fountralaba sadexdaa sana bilashwaan quraanu dhigtaa hal lacag shan boqol maan iga qaade ma jirtowaaan doonayaa quan heertgaheerinteegwallaahi cabdirasaq heyrkiisoo kalenawan ka gaadho mara yaraaba isagan higsan jiray

واي إن بل هذي كل القرآن أو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قالت إحداهما يا أبت استأجر إن خير من استأجرت القوي الأمين قال اني اريد ان انكحك احدى ابنتي هاتين على, على ان تاجرني ثمانية حجج فان اتممت عشرا فمن عندك وما اريد ان اشق عليك ستجدني ان شاء الله من الصالحين قال ذلك بيني وبينك أياما من قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل فلما قضى موسى اللجل وصار باهلي يانس من جانب الدور نارا qal lahlihm kuu ini a nst nara lclii ytikm mnha bhbrna wjidu lى اnari huda maasha allah qur'aanka qofka baranaya iyo qof aan qur'aan baran soo ma i isuulka ma dhigatid ardayda aada iskuulka ku aragto ardayda qur-aanka taqaana iyo ardaydan qur-aanka aqoonin

way mustaqbalka wax kaa guuxayaa ma jiraan oo is leedahay qabaha dhowltole ha maxaa weeyaan insha allah inaan salaaxidiin thani inan noqdon daraba ayaa doonesaa waaye risaaladan aad rixlati ilaa qur-aan aadau bixisay maxaad ugu tala gashay wallaahi dad waxaan arkay bulshadii soomaaliyeed ina mawaasulta waaqic markuu bilaha bulshada kasoo biiray tig toki waxaasi oo de waxaasi

imnka gabdhahii somaaliyeedayadoo le muslimada nahay oo diinta islaamka sheeganaysa waxay gashan tahayy laaqdeed namarkaad sidaa bulshada u eegto waxa aad is odran lahayd ha laga joojiyo oo ha laga qabtotobuladadhaaaaad is oanlaaydbulada soomaaliyeed

way ku duceysan jiray iyo dee nebi yuusuf waatii gabadhii jeclaatay tiraaday wuu zinaigu sameyn gaadhay waatii ayaddan lahaa xagga dambe waa wallaahi qisadiis aada bay athar ulehay okay waay qisaska qor-aanka ku jira qisooyinka aada xooga uga hesho yaa kale ka mid aha qisada kale suuratul kaafi qisadeeda suuradda anoon dhigan waan dhigtay laakiin waxaan ku xifdiyay dhegeysii wa jimco kastaa guriga galgashida aye qisadaasna asxaabulkaafiaeekna aab ys qisada maryam maryam n qisaska caadiga ae sheekooyinka diinta ku jira maxay hayday loogu talagalay in dadku ay ku waana qaataan ma jirtaa sheeko amba qiso adhayso oo aan inlaa iminka kaa bixin oo lagaaga soo sheekeeyay

waa qisada khadiijo iyo dhex martay eb mmamed sal ala alayi wasalam n nabi maxamed sal lla li slam qisaska uu laga soo weriyo maxaad ka xasoota yaga nabi maxamed wallaahi tuuga xanuunka badneyd waxay ahayd markuu adeerkii ka odhan jiray uu waalan yahay iska daya anaa anaa adeerwe iska daay yani haka aaminina dacwadiisa

مركلة واحد وريت قرآن أخذ هذا ما واحد من شيخ عبد الرزاق من عبد عبد الله علي ها هاي سيدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة قافلة رافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء بثا وكنتم مزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشتمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون ما شاء الله إن sheekh cabdirasaaq sheekh cabdillaahi cabdi cali weli qur-aan miyuu ku dhiga may li qmdigqnkamana egeysan lmdgsaanq-mheaculuumu qor-aanka iyo qiraa-aadka weli miyaad baratay may wan ku guda jiraa inaadaoaadkbarataoonay waxaan doonayaa bal haddaa qisaskan maadaamood ardayo tahay waxaa jira qisooyin fara badan oo kollay <laughs> laydinka warramo soomao laydinka sheekeeyo bal qisooyin amba yaraantaadii lagaaga soo sheekeeyey amba adigoo weyn oo aada is odhan lahayd bulshada waad la wadaagi kartaa ee saameynba ku yeelan kartaa maxaa ka mid aha qiso dhab oo dhacday mise qiso rabeena qiso dhaba oo dhacdayhaa

adadooyi xiilewa qur-anigasoomaragqur-aank waxa iga soo maray wallaahi macalimbasma waxay ahayd macalumd kletai badshay waayo qofkasum daily li ma lahaa daily li as waxa filmaanbay anig ahayd waraaqada filmaa qornaa kaa markaan daawasixjir kaaban daawatay

xataa dadkan isku barnay qur-aanka dadkaay kaleiga duwan yihiin dada alea aagauaad baad u mahadsan tahay hadiya bugaagana kolley iyo risaaladaadanna waa la gaarhsiin doonaa bulshada inaad buga kale iyo risaalooyin kale iyo aad qortana waan maxaa yade kuu rajaynayaa gabagabadii maxaad bulshada usoo jeedinaysaan

waagag daawadayaal intaas <laughs> ayaynu kusoo afmeeneynaa barnaamijkan oo aynu ku wareysan doono dhallinyarada han kale ee barnaamijyadooda iyo bulshada inay wax kusoo kordhiyaan ay ka go-an tahay dhalinyaradaasi oo ah amba ku hadiya oo risaalo qortay oo lamid ah amba dhallinyarada qur-aanka ku dhex howlan ayeynu soo bandhigi doonaa tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij kale waxaynu ku kala tegeynaa asalaamuullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh